hadda ayaa la soo qabtay 6 nin ee dhaawacyada ka muuqanaya oo lagu haysto in ay xasuuqeen isla markaana ay nafta dhaafiyeen hooyo 80 jir ah oo Saleebaan u dhalatay. Gacanta ayaa lagu soo dhigay sida loo qabtay iyo sida ay ku suura gashay iyo goobta lagu qabtayba waan kula wadaagi doonaa. Qaarkood madaxa ayaa xabado uga yaalaan oo dhaawacyo culus ayaa ku yaala. Xog walba oo aad uga baahan tahay raggan qabashadooda ayaan kula wadaagi doonaa. Balse haddii aad ku faraxsan tahay in raggii hooyada masaakiinta ahayd 80 jirka ahayd markaasi nafta dhaafiyay in laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen, waxaan ka codsanayaa inaad marka hore muuqaalka qabato oo aad like gareyso, sidoo kale qabo oo share garay, meel walbana gaarsiiya aragtidaadan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb soo dhawow daawada xogta oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. raggan aad u jeedi kartaan hadda ayaa gacanta lagu soo dhigay waxaana lagu qabtay jadboyntiga ugu muhiimsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Raggan waa 6 nin oo ku eedeysan in ay weerareen qoys Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. hooyo Madiino oo 80 jir ahayd ay nafta dhaafiyeen, iyagana waxa ay markaasi halkaasi kala kulmeen dhaawac oo wiilkii hooyo Madiino markaasi ay dhashay ayaa dagaalamay oo nin ka dhaawacay. ninkaas dhaawaca ah ay gaari u wacdeen dhikila ah sida wararka aynu ku helnay. 6doodiina dhikilada ay soo wada fuuleen, laakiin beesha Saleebaan oo ka warhaysay raggan xogtooda ayaa wadada u gashay habeenkii uu dhacdada ay dhacaysay markaasi, iyagana xabada ayaa lagu furay oo waa la soo wada dhaawacay. dhammaantood waxa ay markaasi u carareen dhanka iyo Ceelbuur oo dhaawacii Ceelbuur ayaa la geeyay. waxaana la sheegay in kooxda argagixisada ay halkaasi ka taliso ay markaasi la tacaaleen xaaladooda caafimaad, kadibna ay soo saareen gaari isla markaana ay u soo bixitimiyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si xaaladooda caafimaad wax looga qabto. laakiin Muqdisho maanta marka ay soo galeen goor dhaweyd ayaa taliska booliska Soomaaliyeed gacanta ku dhigeen, waxaana haatan loo sii wadaa xarun caafimaad si marka hore xaaladooda caafimaad loo dabiibo isla markaana maxkamadda la horkeeno. tani waxay noqonaysaa guul kale. beesha Saleebaanna waxay haatan u muuqataa in ay cadaaladii qayb ka mid ah markaasi ay heleen, marba haddii gacanta lagu soo dhigay 6 nin ee markaasi ku eedeysnay dilka Allah u naxariistay hooyo Madiino oo 80 jir ahayd isla markaana lagu dilay deegaan lagu magacaabo Guudoole oo ka tirsan gobolka Mudug. xaaladdu waa ay kacsan tahay. 6 ninna iyaga markaasi 4 ka mid ah waa garaab, halka 2 nin ay roon tahay. ninkan aad u jeedi kartaan oo kale maskaxda iyo xabadda dhex fadhida oo madaxa iyo xabadda uga taala, waana waxa uu ka mid yahay ragga lagu eedeynaya in hooyadii 80 jirka ay nafta dhaafiyeen. muuqaalkan waxaan ka codsanayaa qabo oo like garee, share garee, saaxiibada la wadaag. nabadgelyo.